waye hadhigii kalimaha suugaantaan ku laabaneena sagal aan soo qabanaya iska sagal ariyada waxa iska le abwaan abwaaninta daad yar kamid oo Cabdikariin Golay leeyahay hadana inuu ku sugan yahay maleena dalka Sweden waay ga lahanka waxa iska le Allah caafiyo Jim Shaqo adkana adiga muusigadan ayaa ku tum muusiga abu kareera oo kareera maya muusiga waxa maxamed xaji maxamed xaji waa tahay markana heesi sagal iyo jango Qalbigan setaysane
Inanta, oh, I see it in Inanta.